xaatoy daawadayaal, waxaa halkan ila fadhiya khabiirka weyn ee saxafiga, isla markaasna aasaasaha ururkii RRA xubnihii ugu firfircoonaa. Waa Bashiir Maxamed Cabdi, isla markaasna ahaa aasaasihii ururkii RRA. Maanta, Bashiir, waxaanu ka wareysan doonaa yaa aasaasay ururka Arladi, maxaana loo aasaasay xarafka RRA, maxaa laga soo gaabshay, maxaa guulaha ay gaareen ururka RRA, meeshii ay tabayeen ma gaareen ururka RRA, xoreynta ay ku tabayeen miyay gaareen, guushii weli ma ay socotaa mise dhaxda ayaa looga tagay? Bashiir Maxamed Cabdi ayaan ka wareysanaynaa. Bashiir, waxaad ku soo dhawaataa telefishinka codka shacabka Koonfur Galbeed oo haatan aad ka tahay madaxa TV-ga codka shacabka Koonfur Galbeed, isla markaasna sidaan ogsoonahay waxaad ahayd aasaasihii ururka RRA. Bashiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa, aan aad ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweeyo studiyaha codka shacabka Koonfur Galbeed. Injineer Cabdisalaam Maxamed Saaciye, injineerka ama agaasimaha dhinaca farsamada ee TV-ga codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wareysigan iyo weliba munaasabadan aad iga wareysanaysid ee ku saabsan RRA, waxa loo aasaasay iyo taariikhda la aasaasay iyo raggii aasaasay. Runtii haddaan dhaho hadal yar baan kusoo koobayaa ama barnaamij yar aan kusoo koobayaa, maanta oo dhan ilaa iyo berri ilaa iyo bishan dhan kama sheekan karo xaqiiqdii RRA wixii ay ahayd iyo baahidii keentay in la aasaaso. Horta haddaan dib ugu noqdo, aniga nasiib waxaan u yeeshay Cabdisalaam Bashiir ahaan inaan noqday shaqsigii ugu horreeyey ee halgankaas RRA inay aasaasanto. RRA ayadoon jirinba, RRA marka ay aasaasmayso wax kale ayaa soo bilaabmaya. Marka ugu horreysa RRA iskamaysan imaanin. RRA waxay ku timid kacdoon dadweyne oo ka dhashay kadib markii maleeshiyooyinkii kooxdiisa ballaar ee uu hogaaminayay Allaahu naxariiste General Maxamed Faarax Xasan Caydiid ay duulaan qaawan ku soo qaadeen magaaladii Baydhabo oo markaas ahayd gobollada Koonfureed Soomaaliya. Baydhabona waxay u ahayd caasimadii dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee Soomaaliya laga dhiso 1995-tii bishii May 25-teedii, maamulkii halkaas ka jiray oo beesha caalamku ay aqoonsaneed oo dhammaan maamuladii gobolladii Soomaaliya guddoomiyaashoodii gobollada ay halkaasi xarun u ahayd. Sidoo kale xarumaha hay-adaha qaramada midoobay iyo Soomaaliya oo dhanba ay Baydhabo ahayd ayuu General Maxamed Faarax Caydiid ku soo qaaday duulaan cad isagoo xoog kula wareegay taladii iyo maamulkii. Kadib maalintii uu qabsaday General Maxamed Faarax Caydiid ayaa dadweynihii deegaanka waxay go'aansadeen inay iska saaraan cadowgaas sida qaawan ugu soo bareeray inuu dhaawaco inuu karaamadii ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ahayd ee horumarka jeclaad karaamadeeda inay soo noqsato. Kacdoon dadweynaha dhacay, culimmadii baa duurka gashay, malaaqidii baa duurka galay, aqoon-yahanintii baa duurka gashay, siyaasiyiintii baa duurka gashay. Ani marka waxaas ahaa maalintaas ay diid Baydhabo soo galayo. Intaanan u gadagelin taasi, marka ciidankii uu hogaaminayay General Caydiid ay duulaanka kusoo qaadayaan magaalada guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed, xagee ayaad ku sugnayd markaas? Aniga markaas waxaan ku sugnaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan hotelka la yiraahdo Hotel Eden ee magaalada Baydhabo oo markaas ay deganaayeen 11 guddoomiye gobol oo Soomaaliya laga soo bilaabo waqooyi bari Soomaaliya, guddi kasoo bilaabo Galgaduud, Hiiraan, Banaadir, Jabooyinka, dhammaan guddoomiyaashooda gobollada Soomaaliya ayaa Baydhabo markaasi waxaa loogu qabanayay barnaamijyo maamul imaareen oo qaramadii midoobay iyo hay-ad la oran jiray Peace and Life ayay u qabanaysay. Marka Baydhabo ayaad ku sugnaa. Markaad maqashay salballaar ayaa Koonfur Galbeed deegaanadeedii qabsatay, maxaa dareenkaagu u noqday? Dareenkaaga ka warramay? Horta intaysan soo gelin habeenkii ka horreeyay, Baydhabo waxaa ka socday dagaal beereedyo iyo isbahaysiyo qabaa'il oo isku dhaadhacay. Habeenkii ka horreeyay, hadda nin hadda nool oo la dhahayo Aadan Afweyne oo ka mid ahaa maleeshiyooyin beereedyadii markaas Baydhabo awoodda ku lahaa, mid ka mid ah maleeshiyooyin beereedyadaasi ayaa ii yeelay magaalada Baydhabo bartamaheeda,
wuxuu yidhi bashiirow waxaan la yaabanahay dadkan digiri marifle ma waxaysan u jeedin wax annaga aan u jeedno haddaan nahay beeshaas. isaga markaas beel ahaanu ka hadlayay sababtoo ah jeneraal maxamed baal cadeed isagoo beel u hadlaya beel u hadlaya digir mataayo la yaaban yahay maxaysan arkaynin ayay beeshaas arkaysay. wuxuu yidhi annaga haddaan nahay beeshan waxaan u jeednaa in duulaan lagu soo yahay jiritaanka ummadda, laakiinse wuxuu yidhi beelihii kale iyo digir mifle oo dhan macal odayaashooda mas-uuliyiintoodii waxayna leeyihiin afweyne idinka iyo beeshiina magaalada ka saara hubka iyo maleeshooyinkiina. isaga markaas wuxuu ii sheegayay in shirqool ay tahay isla markaasna baydhabo la qabsan doono. ma ahayn inta la qabsan, waa maalin ka hor. aniga marka waan dareemahay dhaqdhaqaaqa jeneraal cadeed iyo maleeshooyinkiisa iyo sahankooda markaas meel walba oo maamulka hay-adda uu ka jiro. annagoo dowlad goboleed baan sheeganayna markaas oo digir mifle, laakiin dowlad goboleed indhay aragti iyo ciidan leh ama sirdoon leh ma ahan. laakiin aniga bashiir, maadaama nin wariyaan ahaa, waxaan arkayay rag muqdisho aan ku garanayay oo beesha jeneraal maxamed faadax cadiid ka tirsan ka dhashay oo xarumaha maamulka gobolka rag saraakiin aan ka sahay ayaan ku arkay dhowr maalin ayadoo meesha galgalay. waxaan dareemay inay raggaasi ay yihiin inay wax un jiraan. arrintii afweyne uu ii sheegayay waxaa lagu kallifay marka beeshii markaas in ciidamadeeda oo kumanyaal kun oo ciidan ah in magaalada ay ka saaraan. haddaysan maalintaasi ciidamadaas magaalada baydhabo laga saari lahayn, cadiid waxaa laga yaabi lahaa inay ku adkaato. laakiin nasiib darro dhammaan ciidamadii ayaa magaaladii laga saaray, isla habeennimadii ciidanka laga saarayna jeneraal cadiid ayaa kusoo waabareystay magaalada. waxaa qabsaday jeneraal cadiid, dareenkaagu markaas siduu ahaa? habeen maalin ilaan markii hore dareen ayaa kugu jiray in magaalada lagu soo duuli doono, kadib markii la qabsaday dareenkaagi ka bashiir ahaan? aniga waxaas kusoo toosay rasaas dhacaysa kusoo toosay, aniga horta waan urday. cadiid saq dhexe ayuu magaalada soo galay, wuxuu degay xaruntii madaxtooyada, xarumihii hay-adaha, iyo goob kasta oo muhiim ahayd ayuu ciidankiisa dhigtay. xabad baa bilaabatay magaalada qaar ka mid ah ayaa maleeshiyooyin ilaalinaya meel ka mid ah xarumaha muhiimka ah ayaa cadiid kala hortagay rasaas. kadib markii cadiid uu rasaasta kala hortagay waxaa dhacday in aniga hurdada aan kasoo baraarugay. runtii waxay ii ahayd maalin baas ii ahayd, maalin murugo ah ayay ii ahayd. aad iyo aad baan uga argagaxay, isla markiina anigu waxaan go-aan ku gaaray inaan ka baxo magaalada, sababtoo ah magaaladu magaalada qabsada ahayd. inaan arkana ma rabin jeneraal cadiid iyo maleeshiyooyinkiisa inaan isarga ma rabin. isla maalintiina waxaan go-aansaday inaan ka dhaqaaqo magaalada baydhabo. aad baan u gartay, aad iyo aad. marka waxaan aaday duurkaan galay. okay, duurka ayaad gashay, si kastoo lagu dhisaba ururkii ayaad dhisteen. markii aad ku tala jirteen inaad ururka dhistaan, tirada ciidan oo aad ku dhisteen ciidankii imise ayay ahaayeen? aad iyo aad bay u yaraayeen, aad iyo aad. horta aan kuu sheegay markaa annaga aan muqdisho aan tagnay, aniga isla markiiba maalintii cadiid baydhabo qabsaday, maalintii ku xigtay muqdisho ayaan aaday. cali mahdi maxamed oo markaasi ahaa hogaamiyaha isbahaysiga SSA, markaas soomaaliya waxaa ku dagaalamaya laba awoodood, SSA qolo la dhaho oo cali mahdi madax u ahaa, iyo SNA oo qolo la dhaha jeneraal cadiid uu gudoomiyuhu ahaa. labadaas ayaa meesha ku dagaalamaysay. aniga isla markiiba waxaan aaday isbahaysiga cali mahdi maxamed uu hogaaminayay, isagoo cali mahdi la yaaban kana argagaxsan qabsashada baydhabo cadiid uu qabsaday. cali mahdi wuxuu go-aansaday in laga takhalusi doono mar haddii jeneraal cadiid uu soo helo ciidamada raxaweynta oo ah infantariga ugu ballaaran soomaaliya, ciddii infantarigaas wadatana ay soomaaliya go-aansan doonto. cali mahdi marka wuxuu yidhi markaan u tago inaan idhi cadiid raxaweyn isma dhiibin, mana qabsan karo. cali mahdi aad buu uga farxay. aniga markaas ayaan bilaabay marka maalintaas inaan raadiyo muqdisho, raadigii cali mahdi iska lahaa, aan ka bilaabo barnaamijkii maaymaayga ku baxayay oo maalintii 30 daqiiqo aan kasii dan jiray dhaqdhaqaaqa shacabka deegaanadaasi iyo sida ay uga soo horjeedaan duulaankan qaawan ee maleeshiyooyin beeleedyadan kasoo deliyay gobollada dhexe ee soomaaliya iyo midug, inay gobollada koonfureed dadkoodii ay xoog ku qabsadaan inay taasi tahay gardarro iyo cadaalad iyo xadgudub bani aadanimada kasoo horjeeda. okay, maalinta lixdan lagu soo aadan bisha lixaad lixdeedii waa sanad guuradii ururkii RRA, waa maalintii ay dib u qabsadeen isla markaana ay iska xoreeyeen qoladii duulaanka ku ahayd deegaanada koonfur galbeed. waxaadna ka mid ahayd aasaasiyaashii. dareenkaagii maalintan qaabkee ayay kuugu weyn tahay?
aad iyo aad marna waan ku farxayaa oo farxad aan la soo koobi karin ayaan dareemayaa, waayo aniga isma aanan oranaynin maleeshiyooyinkii xoogga badnahaa ee gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Waa taqaanaa Janaal Maxamed Faarax Cadiid iyo ciidamadiisa dhammaan gobollada koonfurta Soomaaliya ayay qabsadeen oo waxay ahaayeen awoodda keliya ee ka jirta gobolladaasi. Maalintii aan ka qabsannay Saydal Say 1999-kii halgankaas wuxuu nagu qaatay 4 sannadood ayuu nagu qaatay inaan Janaal Cadiid inaan dib u qabsano aan ka xoreyno gobolladii Baay Bakool ay maleeshiyooyinkiis qabsadeen. Maalintaas waxay ii ahayd farxad lama filaan ah oo igu soo degdegtay oo aanan marnaba filanaynin in guushaasi aan gaari doono xilli dhow, sababtoo ah awoodda markaas annaga maleeshiyooyin beeled ahaan, sababta awoodda aan ku dagaalamaynay Aare Cabdisalaam hadaa maqasho aad bay u koobneyd. Waxaan ku bilownay 250 ruux. Aad baan ula socdaa, tirada ciidanka way yaraayeen, hubka aad wadateen aad bay u yareed, xitaa saanada raashinka waxaasoo dhan ayaa idinku yaraa. Waxaan xasuustaa raashinka ama hilibka aad cuni jirteen, hilib la idinku deeqay oo dad idin siiya, dadka baadiyada ku jira inaad cuni jirteen, oo micnaha intaasi oo dhan aad u yeelayseen in aad mar un dadkii koonfur galbeed aad xorriyadoodii dib aad u soo celisaan ayay ahayd. Bashiir, markii ururkii dib ayuu u qabsaday koonfur galbeed, waxaa la sameeyey dowlad ay leedahay koonfur galbeed, waxaana madaxweyne looga dhigay Colonel Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud ninka loo yaqaano. Ku-xigeenadiisana waxay ahaayeen Sheekh Aadan Madoobe iyo Xaabsade, golayaal kalena waa ay ku jireen oo halkaa way ka shaqeyn jireen. Baydhabo iyo koonfur galbeed guud ahaan markii la aasaasay, markii ay qabsadeen dowladdaasi la wareegtay, waxay noqotay meelaha ugu nabdoon dalka Soomaaliya ayay ka mid noqotay. Waxaan xasuustaa in qofkii dadila xataa la dili jiray, waxaan maalin maalmaha ka mid a Baydhabo dhexdeeda aan ku arkay askari iyo nin shacaba intay isdagaaleen, askari orday qorigii dhulka iska soo dhigay oo soo cararay, taasina waxay tilmaamaysaa nabadgelyadii iyo sharcigii in loo hoggaansamay. Koonfur galbeed dadka waxay malayaan in shalayga maanta la dhisay, waxayna ka weyn tahay dowladda Puntland, ayay ka weyn tahay waxaan dhihi karaa 18 sano jir weeyaan koonfur galbeed, inkastoo ay dib dagaalo ay udhaceen. Marka ujeedkaygii waxaa weeyaan, maxaa keenay ururkii RRA inay kala jabaan, ay u kala qaybsamaan 2 qolo, sidaasna ay dagaalo xooggan ay ku dhex marto gudaha koonfur galbeed? Horta Cabdisalaam, waxaa nasiib darro ahayd inaan goobjoog u ahayn haddana burburkii RRA iyo weliba dagaalkii sokeeye ee ugu xumaa ee ka dhaca Baydhabo, dagaalkii 4 biloodlaha oo ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo ay ku dhinteen boqolaal geesiyiin ah oo halyeeya ah oo aad qaali noogu ah oo aan ilaawi karin raggii carajiifka isla ahaa ee halganka kusoo wada jiray ee gumaysiga iska wada saaray ayaa gudahoodii dufays isu galay, dagaal nafmooda isku geliyey, halkaasna khasaaro fara badan ayay RRA isu geysatay. Arrintaasna waxaa ka dambeeya siyaasaddii Soomaaliya ka taagneed ee Muqdisho laga maamulayay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan uu hogaaminayay ayaa mar walbaba waxay ka soo horjeedeen in RRA-da ay ku siqdo gobolka Shabeellaha Hoose, sababtoo ah gobolka Shabeellaha Hoose waa halbowlaha dhaqaalaha Soomaaliya. Ciddii maamulka gobolkaas qabsata ayaana Soomaaliya siyaasaddeedana hogaaminaysa. Marka Shabeellaha Hoose RRA dhowr jeer isku dayday inay qabsato, weliba guulo fara badan ayay ka gaartay ilaa ay Awdheegle, ilaa ay Kurtumwari, Sablaale, Qoryooley, intaasba way qabsatay. Laakiin dhaqaale ayaa la geliyey, siyaasad ayaa la geliyey, kadibna RRA-dii gudaheedii baa iska hortimid. Waxaana u sabab ahaa markii maamulka koonfur galbeed la dhisay, maamul la aqoonsan yahayna ay noqotay, waxaa looga baqay inay hoggaanka waddankaba ay qabtaanba. Waad ogeyd shirkii carta markii RRA-da ay tagtay, shirkii wuu weynaaday. Markii RRA-da shirkii carta ka soo baxday, dowladdii Cabdiqaasim meeshaasi ku baabaday. Bashiir, waxaan xasuustaa mar walbana aan aragnaa dowladda Somaliland maamul goboleedkaasi in ay xusaan 18-ka May waa maalintii sida ay sheeganayaan ay ka goosteen Soomaalida inteeda kale.
annagu markaynu nahay koonfur galbeed soomaali ayaan weli la soconaa oo inaan go'nana kuma taamayno ilaa hadda. Laakiin bulshadii reer koonfur galbeed waxaad moodaa inaysan warba u haynin bisha lixaad lixdeedii oo ah maalin shacabkaas ku weyn oo dhibaato xambaarsan dusha ka saarnaa laga saaray, oo qof waran ku taagnaa oo laga siibay, oo kale ururkii RRA oo uga siibeen dadkii dhibaatada badan ku hayay. Marka maxaa keenay in 18 May Somaliland ay ka dhigto meel weyn ay ka dhigato dadkeenana ay ilaa hadda xataa qaarkood markaa weydiisid aysan garanaynin xilliga la xoreeyey gobolada? Waa su-aal aad u qiimo badan, Cabdisalaam. Horta RRA dadka la dhahaye shacabka ay metesho waxa uu degaa gobolada koonfurta Soomaaliya oo dhan, oo caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay ka mid tahay, oo ay ka mid yihiin shacabka ugu badan ee aqlabiyadda magaalada Muqdisho ku leh. Soo lama rabin in xaflado waaweyn ay gobolada Soomaaliya dhan ay rumada ruxaan. Taas waan kuu soo wadaaya, Cabdisalaam. Dadka u kifaaxaya mar walbaba u dhimanaya xorriyadda ummaddan waa dad yar, badi dadka qowmiyaddaas ku abtirsan. Hadda aanan ku dheeraanaynin beesha lagu magacaabo digil oo ah awoodda aqooneed, awoodda dhaqaale ee shacabweynaha koonfur galbeed Soomaaliya. Beesha digil marka la yidhaahdo halgankan sidii la rabay umaysan qayb qaadan, beesha milifle halgankan sidii la rabay uma qayb qaadan. Halgankan RRA waxa u badnaa kuna dhintay naf imaan la u waayay dad yar oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, koonfurta galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan weliba dadkan dega gobolka Bakool oo aan oran karo waa halyeeyada xorriyadda iyo halgeenka. Runtii in lagu ammaano waaye guushaas iyo sharaftaanna dadkaas reer Bakool ayaa keenay, dadka reer baadiyaha ayaa keenay, ma aysan keenin dadkan faraha badan ee aad aragtay gobollada dhooban oo dheefta keliya magaalka ahaa oo magaalooyinka deganaa waxaa lagu xataa inay wada barakaceen, ay wada canareen. Laakiin reer baadiyihiina waxaa lagu ammaanaa mar walba ururkii RRA qoryaha inay u siteen ay geeloodii iyo arigoodii iyo lo'doodii ay uga soo tageen si ay u dagaalamaan. Qaarkood xataa waxaa la sheegay in arigoodii ay iibiyeen kuri ay kusoo iibsadeen si ay dalkii ku horeeyaan. Laakiin kuwii magaalada joogayna ay ka wada carareen halkaasi. Marka in lixda bisha lixaad ay noqoto maalin weyn, sidee ayaa lagu heli karaa? Horta khaar Allah siiye xildhibaan Idris Cabdi Dakhtar oo ka mid ahaa aasaasiyaashii RRA iyo jabhadii SDM la oran jiray ayaa mar walbaba wuxuu u taagnaa inuu qabanqaabiyo xafladan isaga iyo saraakiil tiro yar oo wadaniyiin ah. Waxaan leeyahay dhammaan shacabiga Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta Soomaaliya ha ogaadaan RRA inay ahayd jabhadii xurniyadda iyo sharafta Soomaaliyeed. Haddaysan RRA ahaan lahayn maanta, Soomaaliya taariikh kale oo madow ayaa ka jiri lahayd. Waxaa koonfurta Soomaaliya laga weyn lahaa beer weyn oo ka mid ah beelaha maanta Soomaaliya ugu waaweyn. Janaabaad Cabdina go'aankiisa ahayd in beeshaasi laga tiro dhammaan gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Siftiisa markaan kuu sheego, RRA waxay badbaadisay Soomaali weyn jiritaankeeda. Waxaa la dhici lahaa lixda bisha lixaad ee maalintii la xoreeyey gobolladaasi, sidee ayay bulshadu reer koonfur galbeed ay kaga dhigi karaan marka hadaan kuugu celiyo mid weyn oo lawada xusan gobolada koonfur galbeed iyo deegaanada iyo meel walba oo shacabka reer koonfur galbeed ay joogaan wada ruxi karaan? Waad aragtay maamul goboleedka Somaliland facebookyada iyo meelaha social media dhan way wada qabsadaan maalmihii ay leeyihiin, laakiin ilaa iyo hadda ma aragno hal ruux oo sheegaya marka laga reebo qoladiina hore ee uga jirtay siyaasadda oo RRA aasaasiyasheeda ka mid ahaa. Cabdisalaam, anaga anaga dagaal baaba nagulu jiraaba maamulka hadda ka jira ee koonfur galbeed ee madaxweyne Sharif Xasan Shaqaale uu hogaaminayo, annaga ee dagaal nagulu jirtaaba RRA hadday maqasho maamulka Sharif Xasan aan kugu celiyay weligiis uu kasoo horjeeday RRA. Marka aasaasiyasina uu naga soo horjeeday, haddana uu naga soo horjeeda. Marka baaba waxay sheegaan intuu Sharif Xasan noo joogo ilaa talada goboladaasi dadkii RRA usoo kifraaxay ee baydhabay meel walba jooga talada wadanka ay gacanta ku soo noqoto RRA lamaba xusi karaba, cidii xusi lahayd nawaabla haystaaba. Maamulka hadaan u gudagalo aad sheegtay madaxweynaha uu ka yahay Sharif Xasan Shaqaale,
tan iyo inta ay xilka la wareegeen xaflado ay soo qabanqaabiyeen ma jirtaa oo lagu xusaayo June 6-deedii? aniga ilaa hadda ma arkin Shariif Xasan iyo maamulkiisa oo ka sheekeynaya RRA. Waan arkaa xaflad madaxtooyadooda in xaflada aan sidaas ahayn in haween loogu soo yeero ama Shariif Xasan uu yidhaahdo anaa madaxweyne u baahan ama wax kala dhaha ama dowladdeeda loo dabaaldega. Anigu kale ma arkin ilaa hadda dowladdu koonfurka bay Shariif Xasan shaqaalan waxay u dabaaldegtay marka, laakiinse RRA waxay u baahan tahay dib u xurayn. Okay, miyaanin Shariifka iyo qolid dadka la shaqeeya dowladdiisa aynan ka mid ahayn ururka RRA mise aysan ka mid ahayn dadka kasoo jeeda reer Koonfur Galbeed? Su-aashaasi jawaabteeda way ugu adag tahay. Demar, haddaad tiri sidii ay xilka u qabsadeen up to now wax ay sameeyeen ogaalkaagii may jiro, marka maxaa ku dhaliyay inay saas sameeyaan? Miyay ka mid ahayn shacabka reer Koonfur Galbeed? Shacabka kuwa ku dulnool ayay ahaayeen. Shacabka ma mid aha cadowga umadday ahaayeen. Shariif Xasan iyo maamulkiisa cadowga hadda shabeellaha hoose gacanta ku haysta, xoogga ku haysta, oo isbaarada haysta, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalamayso, qoryahaasay bay gacan saaran leeyihiinba, oo hatta baydhabadiiyaba hadda midaha ay keeneenba, oo waa maqashaa umayna baydhabo hadda inaan xamar iyo baydhabo laysku socon karin, in shirkado diyaaradood oo dadka Shariif Xasan xalufadiisa ah u kaaday cabdisalaam ay keensadaan baydhabo, shirkadahaas diyaaradaha waxaa tigidaad goosanaysaa, airborkiya tagtay, saa u fadhiyo waxa leeyahay diyaaradda way baaqatay. Ma aha diyaarad oo dowladeed ama diyaarad maamul oo la isku hadlayn kara ma aha. Bashiir, dhibaato baa ka jira. Waxaan u joogay ururkii RRA markay baydhabo xukumi ay xukumi jireen ay joogeen. Waxaan xasuustaa wadada isku xirta baydhabo ilaa iyo Muqdisho lacag 20,000 ama 15,000 shilin Soomaali in lagu tegi jiray. Marka aan ku leeyahay 20,000 shidaalka ayaa qaaliyay ayaa la dhihi jiray, ma aha amni darin iyo waxaas. Hadda maamul ayaa ka jira Koonfur Galbeed, haddana wadadii ayaa la mari leeyahay oo cirka ayaa la isticmaalaa. Waa isbaaro kale oo dalban ee dadban oo la dhigay cirka la saaray oo bulshadii laga hor istimay. Marka ururkiina RRA maxaa guul ah ayaad gaarteen tan iyo markii la aasaasay? Horta annaga Ilaahay mahadiis waxaan ahayn in shacbigeena ay 100%-ka 100 nuu ka soonaayeen. Midda kalena hogaamiyaheeni Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud wuxuu ahaa hogaamiye isla qab weyn, hantida masaakiinta iyo canshuurtooda aan hunguriyeynin, xildoon aan ahayn, dabadhilif aan ahayn, oo qabaa'ilkan kale ee maanta madaxweyne Shariif Xasan sheekh aadan uu xil iyo xoolo ka rabo oo uu leeyahay wax iga dhiga oo dhaqaale ka soo qaadanayo oo ummaddiisa ku gumaysanahay. Shaati Guduud malaayiin dollar bay ula imaan jireen markaasu dhihi jiray ordaha waryaha qashinka isaga tirbax, anigu xoolo ma baahnay, dowladda uu diidi jiray 100 jeer baa xil loo ballan qaaday. Marka waxaan gaarnay Soomaali baan sinaan iyo cadaalad baan gaarsiinay, shacbigeenana waxaan tusnay inay yihiin shacbi xor ah, isku filan, iskana xoreyn kara haddii ay helaan hogaamin. Dowladnimada lagu sheegayna Soomaaliya annagayba tusaale u ahayd. Bashiir, waxaa Soomaaliya hadda wax lagu qiibsadaa 4.5, ma la dhihi karaa haddii RRA aysan jiri lahayn qoladan kasoo jeeda Koonfur Galbeed 4 ma aysan geli lahayn, kama mid noqon lahayn, maas dhihi kartaa? Hagee ka mid noqonaysaa? Markaan runta kuu sheego, shirkii Sodre lagu qabtay ee 4.5-ka lagu bixinayay, allahu naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed markii isaga iyo Cabduqaadir Maxamed Aadan Zooba ay soo horfariisteen oo awood qaybsigii loo fariistay, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi macnaha faryaday iyo fardheerta ma isku mid ahaa, aniga wuxuu yidhi fartaas dheer baan ahay, Zooba adigana fartaas gaaban baa tahay, aniga adiga waxba ma sinaan karno ma qaybsan karno. Taas wixii ka dhacay waa la ogaa, Cabdullaahi Yuusufna wixii ka raacay waa la ogaa. Maalintaas oo RRA-da wax awoodda markaas Cabduqaadir Maxamed Aadan Zoobe hogaamiyihii weynaa ee digida marafle, isaga awoodda RRA ayuu ku faanayay. Dhallinyaradan Shaar Guduud iyo Cali Marguus iyo Bono iyo allahu naxariista Heerow iyo Cabdalla Deero Isaaq iyo Cali Mursal iyo halyeeyadii badnaa, kuwaas ayuu ku faanayay awoodda sinaanta inaan Soomaali ay si siman wax u qaybsato oo beelahan afarta ah ee hadda waxa waaye ee awoodda Soomaali isii walow hadda la joogo maamulkan Shariif Xasan shaqaadan ay afartiiba inay baabi'iyaan rabaan si ay ayaga danahooda gaarka u gaaraan, inayba leeyihiin digdi marif le
annaga waxba lama qaybsan karnay qoryahan kale annaga kisto aan la siiyo runtii waana nasiib darro arrintaas aad u weyn oo maamulka shareef xasan ilaa hadda uu ku socdo waxaan ugu baaqayaa aasaasiyaashii RRA in maamulkaasi ninka madaxweynaha hadda ka shareef xasan shaqaadan ay la taliyaan ama xilka uu iska baneeyo ama dadkii waddankan usoo dhammaaday ee naftooda iyo maalkooda usoo horay guushii ay keeneen inuusan ku qaamaarin inuusan ka iibsanin xoolo waa dhammaanayaan adduunkanna waa laga tagayaa dadkoo dhanna way wada dhimanayaan taariikhaa laga tegi doonaa ma aqaan anigu kulley shareef xasan sheekh aadan taariikhda uu dhexli doona ee ummaddan uga tegi doono kulley anigu ma garanayo waxaan ugu baaqayaa haddii ay maqlayaan ama haddii ay fiirsanayaan dabcan waa laga yaabaa markaan barnaamijkan ka baxno in boqolaal taageerayaashiis ka mid ay soo wici doonaan oo idhihi doonaan bashiir xaaladdu sidaas ma aha iyo aniga qabiil iyo shaqsi midna uma danlihi laakiin waxaan ka hadlayaa wixii annaga usoo dhammaanay ee dadkayga ay usoo dhammaadeen ee guushii RRA ay keentay in la tirtiro oo taariikhdii mugdiga aheedna lagu celiyo inaan dib u dhac u noqono taas baan diidayaa aad iyo aad waxaan leeyahay RRA ha guulaysato sanad guurada 18-aad ee kasoo wareegtay markii gobollada Bay iyo Bakool ay iska qaadeen heeryadii jeneraal maxamed faarax cadiid uu saaray dadkaas waxaan leenahay hambalyo dadaalkiina halkaas ka sii wada haniyo jabinina dhalinyaro badan baa wax idin soo baratay waddankii bay wax ku soo barteen waddanka dibaddiis bay wax ka barteen maanta aqoontiina iyo ilbaxnimadiina iyo awooddiina adduunka dhan bay gaartay waagii aan RRA-da aasaasaynana dadkeena reer miyiga ah ayaa badarka iyo misigada iyo ariga iyo gela loo soo aruurin jiray ma aysan jirin dad dibad iyo dowlado iyo hay-ado caalami oo annaga aan garanayno ma jirin laakiinse maanta waxaan awood u leenahay in xafiiska looga taliyo waddanka Mareykanka ee aqalka cad aan tagno xafiiska qaramada midoobay aan galno inaan wax walbo annaga aan u baahannahay qoraalka si aan sameyno cid kasta aan u baahannahayna af iyo adin aan kala hortagno kalsoonidaas baan isku qabnaa waxaan leenahay RRA guul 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 okay bashiir ugu dambeyntii xarfahan RRA maxaa laga soo gaabshay waxay ahayd aad iyo aad waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan cabdisalaam ilaa hadda dadka ismaysan warsan RRA haddaad maqasho waxa waaye raxaween resistant army oo macnaheedu yahay xoogaga wax iska caabinta raxaween sababta sidaas loo yiri waxay ahayd annagu dowlad goboleed baan ahayn waa lanagu soo duulay annagu weerar ma ahayn dhul dadoona weerar kuma ahayn sidaas darteedii iska caabin maadaama nalagu soo duulay xoogag waxaan ahayn oo qabiilkan raxaweenta la yidhaahdo oo soomaalida u taqaana oo koonfurtan dega waxay ahaayeen maleeshiyooyinka wax iska caabinta raxaweenta oo dhulkooda lagu soo dilay oo iska caabinayay nimankii reer muduga ahaa ee magaca shaarka dowladeed soo gashtay oo beenta ahaa oo rabay inay adduunaha qaldaan oo rabay shacabkeena inay qaldaan oo iska dhigay inay yihiin dowlad kuwaasoo ilaa hadda qaybo ka mid ah waddankeena gumaysi ku haysta RRA-na waxay ujeedadeeda ahayd inay xulayso dhammaan gobollada koonfurta soomaaliya kismaayo nasiib wanaag waan tagnay markaan gacanta ku dhignay cabdiqaasim salaad xasan ayaa dhabarjabin nagu sameeyey ilan annaga dadka aan la dagaalamayna markaan kuleeyahay reer mudug nimanka reer galguduudkana waa ka mid ama jeneraal cadiid ha ahaado ama cabdiqaasimna ha ahaado labadoodaba waxay mashruuc ku yihiin in shabeellaha hoose iyo jubbada hoose iyo Bay dhulkan dhan bay xoog ku haystaan RRA guul badan ma gartay shabeellaha hoose waan qabsannay cabdiqaasimna baa asana soo dhabarjabiyey jubbada hoose kismaayo waa qabsannay cabdiqaasim baana soo dhabarjabiyey arrintaasna kulleyba dad yar ayaa xusuusta dadka badiba lama socdaan taariikhdaas qaraara ee lasoo maray marka ururka RRA xarfahaas la soo gaabiyey waa Raxweynian Resistant Army ayaa laga wadaa oo u dhiganta ururka iska xoreynta ama iska caabinta ee raxween ayaa laga soo gaabshay dadka badna erayadaasi waxay haystaan laakiin waxa laga soo gaabshay may garanaynin aad baad ugu mahadsantahay sida aad noogu faahfaahisay bashiir ururkii RRA maalintii ay iska xoreeyeen cadowgii kusoo duulay waxaa kasoo wareegatay 18 sano oo ay u noqonayso maalinta juun ay tahay leh ee 2017 marka maxaa ugu dambeyntii hambalyaa iyo dardaaran adoo iskugu daray ayaa u diri doontaa ayaad u diraysaa waxaan leeyahay horta alxamdulilaah mabruuk horta ramadaan kariim munaasabada bishan barakeysan ee ramadaan
muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leenahay kulli caam wacantum bikheyr. Ilaahay bishan bisheeda nagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad baraare. Kuwii ka faa'iideysta kheyrkeeda iyo ajarkeeda Ilaahay ha nasiiyo. Dowladnimadii Soomaaliyeed way noo curatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta madaxweyne Soomaaliya aan u dooranay. Weliba kalsooni boqolkiiba boqol aan siinay. Qaladaad badan baa jira oo xaggeenna ka dhacay. Yaanan cid kale aadin. Farmaajo yaanan eedin. Xasan Cali Kheyr yaanan eedin. Shacabiga koonfurta Soomaaliya ku nool waxaan leeyahay, ha isku noqdaan. Annagay wax naga qaldan yihiin. Leadershipkana wax ka qaldan yihiin. Siyaasadda qaabka annaga aan u fahnay wax ka qaldan yihiin. Siyaasaddan dhaqaalaha jaabka gacanta la gelinayo oo nin cadowgaada ah, nin laxiif ah oo raba inuu ku baabiyo intuu xoolo soo siiyo, adna uu ku yimaado adigoo ah ugaaskii beesha aad ka dhalatay ama malaaqii beesha ah, aad aqoonyahanadii beesha aad gadaal u riixdo, oo ninkan jaahilka cadowga ah shilimaadka aad ka qaadato, kadibna aad dhahdo ninkan baa beeshii matalayo baarlamaanka Soomaaliya u matalayo, waa midda maanta mugdiga iyo calool xumada iyo guuldarada annaga nabaday. Eedaasna waxaa iska leh malaaqyada digil mirifle oo aan ahayn malaaqyadii qaabkii sharciga ahaa ee xalaasha ahaa ee ummaddii loo soo igmaday oo Ilaahay iyo Rasuulkiisa iyo diintiisa waa ulul amri, ilan ulul amrigii ka dambeela ulul amri ahaan uma shaqaynayaan. Waxay u shaqaynayaan qaab musuq maasuq iyo qaab gumaysi kalkaal iyo danaysi. Waxaan leeyahay shacab iyo hoow kaca, xuquuqdiina ka hadla, xadgudubyada bani aadamnimo oo laydin geysa diiwaan gashta, xafiisyada hay'adaha caalamiga ah ama xafiisyadana lala soo xiriira, caburin ha qaadanina. Dad tiro badan baa tihiin, shaqsiyaad dana gaar ah layaysan idin caburinin, iska leexiya. Awoodda shacabka ayaa iska leh. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisana waxay diyaar u yihiin in laysla xisaabtamo. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada baarlamaanka ku jira ee hadda fadhiya, yaana loo dulqaadanay inay sii fadhiyaan. Sanad yaysan gaarin, sharci baa jira, dastuur ayaa jira, xildhibaanka dadkii soo doortay cabdisalaam. Waxaa mid inaan ogaano waay xildhibaankan lacag uu la baxay, kursigaanu ku fadhiistay baarlamaanku. Annaga xildhibaanada dad yar baa ku yimid si dimuqraadi ah, laba beelood baan ka nabiri beelaha digniful, laba beelood baa laga yaabaa dadkood inay shacab u soo doortaan. Dadka kale waa dad gacanta jaab geli. Markaan usoo noqono juun lixdeedii, waa wax yar ambaliyadaadii ayaan doonayaa. Abaa mahadsan. Waxaan leeyahay horta iga hadli ahaw, xildhibaanadan baarlamaanka afar sano inay fariistaan go'aansaday oo iska jiifa oo ummaddii loo doortay aan u shaqaynaynin, dacwad ka gudbiya maxkamadda sare u gudbiya, xildhibaanadaasi inay waajibkooda gudan waayeen, impeachment ku sameeya, tallaabo ka qaada, ha ka baqina oo ha isdhihina shacab yahow nimankan lacag bay la baxeen oo afar sano hadda maysan. Afar sano ayaan loo ogolaanayn kuwan magudbayaasha inay meesha fadhiyaan. Hay-ada sharci baa jira, maxkamada sharci baa jira, awoodda dastuuriga ilaa raaca, awooddiina ka faa'iideysta, aqoonta qaashada, qalinka iyo warqaddana qaata. Meeshan xoog ma aha, dagaal ma aha, dhaqaalena ma aha, iibna ma aha. Cabdisalaam, cabdisalaam, mid aan ku sheegay dowladnimada Soomaaliya mid la iibsanaya ma aha. Adoo iga raali ah, mid kale aan usoo noqdo marka saydarsay munaasabadan insha allah. Ha insha allah maalintan arare cadowga iska qaaday oo lixdii bishii lixaad kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan iyo sagaalkii oo siddeed iyo toban sano hadda ay kasoo wareegtay, waxaan leeyahay maalintaasi waa maalin annaga nagu weyn insha allah. Ilaan hadda Somaliland oo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay ayaga xusaan siddeed iyo tobanka May inay ahayd maalintii dowladdii maxamed siyaad barre ciidamada ay iska horeeyeen ay ka xorowen. Puntland hadda waxay xusaysaa siddeed iyo toban sano ayayna aydan xusaysay inay ahayd dowlad goboleed. Annagana siddeed iyo toban sano ayaan xusaynaa inaan ahayn xurur. Taariikhda saasay noo gelaysaa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Maxamed Cabdi oo islamarkaana ka mid ahaa xubnihii ugu sarsareeyey ee ka aasaasiyaashii ururkii RR-eeda. Bashiir sidoo kale ururka RR-eeda wuxuu u qaabilsanaa dhanka saxaafadda, isagoo markaasna makrofoonka la dhexmarayay xabadaha iyo dagaalada xooggan ee ururka RR iskaga xoreynaysay cadowgii kusoo duulay. Bashiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaagii
iyo sida aad faahfaahintaa inoo soo siisay. adiga mudan injineer Cabdisalaam Maxamed Saaciye.